بسم الله الرحمن الرحيم أنيكو دكتور محمد محمود حسن دكتور بيدي أنا قدومي جامعة بنادر رنتي مركي أنا أركي وهي فاطمة محمود روبلي أورد شويل كي قري كالن تكوبات انتحام كي شهادي قاها لابد أكون كوي لواتنك لابد أكون لبي لواتنك رنتي كم وقتي dhibaato iyo diif ay ku soo barbaarisay wiilkaasi ayaa waxa ay gala dareen islaamnimo iyo mid waalidnimo oo anigoo ka danqanaya arrinkaasi isagaahi ayaa waxaan go-aansaday inaan wiilkaasi u ballanqaado waxbarasho lacag la-aana oo aniga aan u ballanqaadahayo shaksi ahaan oo wiilkaasi soomaaliyeed oo runtii dadaalkaa muujiyey inaan u ballanqaado waxbarasho kulliyadda ala kulliyaddii uu doono ee jaamacadda banaadir ka tirsan aan u bixinayo mataqaanaa ballanqaad muddadaas waxbarashada ee jaamacadda u dhiganayo haddii alla idmo aan rajeynayo wiilka inuu ka faa'iidaysan doono aada bay runtii ii farxad gelinaysaa arrinkaasi aniga hadda waxaa iiga baxay jaamacadda ilaa iyo lix qofood oo aniga aan dhalay iyo kuwo kaleeto adeera aan u ahay kala duwanay tobaneeye aya gaaraya oo runtii waxbarashaas dhamaystay saas awood ayaan waxaan mataqaana ugu deeqaya wiilkaasi soomaaliyeed inaan siino waxbarasho oo aniga aan ballan qaadahayo iyadoo jaamacadda runtii mataqaanaa aysan bixin waxbarasho lacag la-aana kulliyada qaarkood laakiin isaga waxaan u ballanqaada kulliyada kulliyaddu dalbado inaan ka bixiyo haddii alla mustaqbalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.